xeer 12 baa la oran jiray waxaa loo bixiyey 23-2019 run ahaan haddii xeerka dhinac walba loo galo waxa uu meel kabdhac ku yahay dowladnimadeen xeerku gebigiisuba xeerkan sida muuqata waxaa sameeyey xukuumad iyo gole isku xisbi ka soo jeeda haysta aqlabiyad ma aysan eegin danta qaranka danta somalilandna ma aysan eegin danta xukuumadda jirta iyo wasiirka maanta arrimaha gudaha fadhiya ayay eegeen waan saxaynaa ama ha jeclaadeen ama ha nabcaadeen laakiin waxaa muhiima gobollada degmada eega ahi inay isku xuquuq noqdaan tabiiga ahi inay isku xuquuq noqdaan siiga iyo dhiiguna inay isku xuquuq noqdaan wixii intaa ka badan la raadiyay waa seed bursi xildhibaan qaasin aadan saleemaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada somaliland ee laga soo doortay gobolka sool oo c b a t v la hadlay waxa uu ka hadlay xeerka ay dhowaan xildhibaanada golaha wakiilada qaar ka mid ah ay mooshinka ka keeneen ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee xeer lamar 23 waxa uu sheegay xildhibaanku in xeerkaasi uu ku yahay dowladnimada somaliland ber madow isla markaana ka golo ahaan ay waajibkooda ka gudan doonaan xeer 12 baa la odhan jiray waxaa loo bixiyey 23-2019 run ahaan haddii xeerka dhinac walba loo galo waxa uu meel kabdhac ku yahay dowladnimadeen xeerku gebigiisuba xeerkan sida muuqata waxaa sameeyey xukuumad iyo gole isku xisbi ka soo jeeda haysta aqlabiyad sida ka muuqatana xukuumadda qorshe ay iyadu leedahay oo ay dejisay ayuunbuu xeerkani ku salaysan yahay oo taa macnaheedu yahay inay awoodda oo dhan ay kula wareegto meesha ay doonto ama gobolka ay doonto ama degmada ay doontana ay naas nuujiso midda ay doontana ay culays ku saarto xeerka ma aha in gobollada iyo sida loogu kala badiyey saamiga oo keliya uu yahay awooddii qarannimo iyo golayaashii lasoo doortay oo dhan baa meesha ka baxday oo luntay ta aan ka hadlaynaana waa taa sidaa awgeed waanu eegaynaa waxaasoo dhan waanu eegaynaa waxaanu ku eegaynaa indha caafimaad qabo indho aan xisbiyaysnayn baanu ku eegannaa indho qaran baanu ku eegannaa indho berito dowladda timaada kala qabanaya oo kala xadaynayaan ku eegaynaa ma ku fidgaraynano maanta dowladda jirta ma ku fidgaraynano ta berita timaada ku cabiri mayno laakiin waxaanu ku eegannaa indho caafimaad qaba dib u eegis baanu ku samaynanaa waxaanu soo celinaynaa awoodihii golayaasha lasoo doortay ay lahaayeen ayaanu soo celinaynaa waxaanu miisaamaynaa culayska gobollada ka jiraanu miisaamaynaa lagama soo horjeedo gobolka khayraadka laga helo ama khayraadka leh tixgelin inuu yeeshaahay waa muhiim ka boodi mayno laakiin waxaa muhiima gobollada degmada eega ahi inay isku xuquuq noqdaan tabiiga ahi inay isku xuquuq noqdaan siiga iyo dhiiguna inay isku xuquuq noqdaan wixii intaa ka badan la raadiyay waa seed bursi awoodaha kan ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirkeedu isa siiyeyna runtii waa wax qaranjab ku ah in maanta wasiirka arrimaha guduhu uu hay-adihii lasoo doortay u yeedho dee annagana wuu noo yeedhi doonaa maalinta dambe inta uu sida uu doono ka yeelo ayuu annagana noo yeedhi doonaa oo odhan doonaa soo fadhiista meesha muhiimaddu waa intaa inta aan ka duulaynaa waa intaa xeerkan mooshin baa laga keenay waa aydsannahay waa taageersannahay waana u dan qaranka dhismaya quruxdiisaana ku jirta wuxuu qiimo tiray golayaasheennii lasoo doortay ee sidana loo soo doortay loo soo doortay golaha deegaanka ee codka aqlabiyadda shacabka ku fadhiyey ayuu awooddoodii iyo xasaanadoodii meel uga dhacaya waxa uu awooddii oo dhan isugu geynayaa qof la xushay meeshii ay awoodda ahayd in dadka lasoo doortay ay awoodda ay haystaan waxa muuqata awoodahaas oo dhan markaad fiirisid in golihii deegaanka aysan awood lahayn in wixii awoodaha la isugu geeyey wasiir arrimo gudeed oo markaa xukuumaddaasa iyo xoghaye degmo ama gobol ay awoodihii oo dhan isugu tageen oo awooddiiba golihii deegaanka laga qaaday waxyaalahaasina runtii waxay ka dhigan tahay haddii taa la sameeyey tan baarlamaankana way ku soo socotaa in xukuumaddu iyadoo ay isku fidgarayso waxaa nasiib xumo ah oo wax lala yaaba ah maanta xukuumadda jirtay ee iyadu isku cabirtay ama shaati ay iyadu la-eg ka dhigatay xeerarka noocaana berita marka ay meesha ka baxdee mid kale yimaadaan kuwa ugu hor qaylinaya ee xeerarka kani gubayaan ee dhibayaan ee arki doona weeyaan sababtoo ah awoodaha ay maanta bixiyeen ee ka soo horjeeda awoodihii dastuuriga ahaa waxa ay meel ka dhac ku noqonayaan dowlad kasta oo timaada xildhibaan waxaad sheegtay in
awoodi dowlada hoose xilbanaanta dowlada hoose oo meesha ka saaray xeerkan marka bal bulshada faafay siduu xilbanaan la soo doortay awoodiisi wuxuu sheegayaa sida ay ka muuqato xeerka waa la gudageli doona ma doonayo haddeerto inaan ka sii hordhaco laakiin awoodihii ay golaha deegaanka lahaayeen iyagoo la soo doortay waxa la hoos geeyay wasiirka arrimaha gudaha isaga awoodii oo dhan kala wareegay awoodii la rabay in golaha deegaanku lahaado ay shaqadooda ku qabsadaan oo madax banaanaadaan la soo doortay qayb ka madax banaan qayb madax banaan ay noqdaan isagaa soo geeyay intaa waxaa ka sii daran xoghaye uu wasiirku sii magacaabay ayuu awoodihii intii ugu badnayd degmooyinka ama goboladana gacanta u geliyey marka xeerkan oo 2019 loo bixiyey xukuumadda maanta jirta ayaa jirtay baarlamaankana gudoomiye kulmiye ah ayaa gudoomiye ka ahaa aqlabiyadana iyaga haystay ma aysan eegin danta qaranka danta Soomaaliland ma aysan eegin danta xukuumadda jirta iyo wasiirka maanta arrimaha gudaha fadhiya ayay eegeen muhiimadu waa intaa intaanu eegaynaana waa intaa waddankana waxaan loo doortay oo naloo dhaariyay inaanu wixii khaldan saxno waan saxayna ama ha jeclaadeen ama ha nabcaadeen waxaa laga soo doortay gobollada bariga Soomaaliland gaar ahaan gobolka Sool een gobolada bariga waxaa ugu jirta miisaaniyadda 2% oo sida la sheegay lagu horumarinayo goboladaas 2% miisaaniyadda ugu jirta goboladaas ma gaadhaan een waa la soconaa gobolada bari way ka dambeeyaan gobolada kaleeto marka ay arrimaha noocaasi jiraan ay ognahay inay ka dambeeyaan in kaabis loo sameeyo waa muhiim 2% markii la go'aaminayo waxaa lahaa gobolada la soo qaado hal la gaarsiiyo gobolada kale ee dalka tabasho badan baa jirta markay dadku wax tabanayaan in la soo jiidaa waa muhiim marka mar walba in gobolada isha lagu hayaa waa muhiim waxa nasiib darro ah 2% meel laguma sheego madaxtooyada iyo hay'ada khaasa maamusha waa waxyaalaha aan rabnay inaan ka daba tagno aanu soo rarno aanu xeerkan hoos keenno goboladana ay gobolka gobolada barina ay wuxuudu si waafi ah u gaaraan oo ay u gaaraan arrimo horumarineed iyo waxqabasho ay u gaaraan amniga qaranka dowladda mas-uulka iyada mas-uuliyaddu saaran tahay laakiin waxaan u baahanahay aanu tabanana ma aha in ciidana loo keeno oo la yiraahdo ciidamadan baa lagu biilayaa noqonaysa ciidan qaran ee waxaan ugu baahanahay waa in la geliyo oo dalku uu ka muuqdo oo shaqo la'aanta ka jirta dayaca dhulka ee ka jira waxyaalaha dib u dhaca ee ka jira ee dadku tabanayaan ee uga sii rajo dhigayaan ee tabashadooda ugu weyn ay salka ku hayso in la kaaba waa muhiim fara aan dufan lahayn wax ma duugaan waa in la gaarsiiyaa oo ay gaadhaa gudaha goboladaas arintaas waan ka daba tegaynaa la xisaabtan baa jira waa dhab lama hayo lacagta meel allaale meel xisaab celinteeda maamulkeeda inteeduba waa waxaanu daba soconno waa ka daba tegaynaa waanuna soo celinaynaa indhamiir qabana waa ku eegaynaa Ibrahim Chokar CBA TV Hargeysa.